ಛಾಯಾ ಅರಕ್ತಿದ ಫಯೋವಿ ಫಯೋವಿ iyo mid ka mid ah rukunada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo horumaray sanadkii galbaday ee 2019kii hanaa sidee ah ayay ku hageen gudida qandaraasida qaranku shaqadii ay qaranka masuulka uga ahaayeen boqolaan mashruuc ayay ku soo bandhigeen garoonka ay ugu garsooraan daneeyayaasha qandaraasida ay bixiso dawladdu kuwaasi oo ay ku kala xalaf qaadaan tartanka ay u galaan mashaariicda ay daahfureen ku tidu 22kii bisha afraad ee sanadii 2018kii waxa lagu magacaabay madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi xubnaha gudiga qandaraasada qaranka Soomaaliland oo ka kooban 8 xubnood iyo gaasimaha gudidaasi waxaan isla helayeen jaanta iyagoo si agarlaana u gutay shaqada hay'adaasi markii ay dhalatay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa dib u habeyn ballaaran lagu sameeyay gudida qandaraasida qaranka ee Soomaaliland waxaana loo sameeyay siyaasad cad iyo xeer ay ku maamulaan shaqada qaranka ay u hayaan kaasi oo wax weyn ka bedelay haykalkii hanaanka shaqo ee gudida qandaraasida qaranka ee Soomaaliland sanad kadib maxuu qabsamay gudiga qandaraasida qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland daafurnaanta tartan loo galo qandaraasida qaranku waa mid ay bulshada Soomaaliland ka marag fureen waxa qabadka gudidaasi gudoomiyaha gudiga qandaraasida qaranka Soomaaliland Nuux Maxamed Xuseen ayaa sharaxay tirada mashaariicda iyo deegaanada laga hirgeliyay oo fulinaynaa siyaasadda madaxweynaha qaranka mudane Muuse Biixi Cabdi ee uu ku hoggaaminayo xukuumadda waxaanu soo bandhignay tirada guud ee qandaraasyada lagu tartamay sanadkan waa 128 qandaraas oo noocyo kala duwan ah 128 kaas oo isugu jira dhismayaal iyo dayactir iyo qalab iyo gaadiid qandaraasyada aanu baahinay sanadkan 2019ka oo dhan 128 qandaraas oo noocyo kala duwan ah waxaa ku soo tartamay 573 shirkadood waxaana ku kala guuleystay 128 shirkadood dhismayaasha la baahiyay sanadkan 2019ka oo dhan 64 dhismayaal iyo dayactir ah waxaa ku tartamay 326 shirkadood waxaana ku guuleystay 64 shirkadood shirkadihii haray oo dhan 316 shirkadood waxay isla goobtii ku hambalyeeyeen shirkadihii guuleystay ku dhismayaasha sanadkan la fuliyay waxaa ka mid ah 9 dhisme oo laga fuliyay gobolka Badhan oo ka mid ahaayeen MCH ka Cawsane
dhismaha dugsiga sare ee baraagaha qol dhismaha labada waad ee isbitaalka dhahar ballaadinta iyo banaynta wadada eeldoora ilaa laasqoray oo 100 km ah dhismaha waadka badan dayactirka isbitaalka Xingalool dhismaha isbitaalka Eelbuux iyo laba fasal dhismaha sariibada UB dhismaha rugta booliska ee degmada Rad dayactirka labada bridge ee Burco Deero Bridge iyo China Bridge dhismaha guriga martida Ceeri Gaabo dhismaha deerka garoonka diyaaradaha Ceeri Gaabo dhismaha garoonka kubadda cagta ee Ceeri Gaabo dhismaha garoonka kubadda cagta ee gobolka Saraar degmada Caynaba dhismaha garoonka kubadda cagta gobolka Daadmareed dhismaha garoonka kubadda cagta gobolka Togdheer degmada Burco dhismaha jeelka Oodweyne dayactirka iyo dhismaha maxkamada Oodweyne dhismaha deerka jaamacadda Sanaag dhismaha xarunta dabdamiska gobolka Sool ee Lascaanood dhismaha shaybaarka hay'adda dhawrista tayada ee Berbera dhismaha xarunta hay'adda dhawrista tayada ee Hargeysa dhismaha xarunta wasaaradda horumarinta beeraha dhismaha xarunta madbacada qaranka dhismaha hay'adda Netford dhismaha guriga shaqaalaha customka Seyla dhismaha wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Lawyacdo dhismaha wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Caashacado dhismaha garoonka Timcade ee basketballka gobolka Maroodi Jeex Hargeysa dhismaha iyo dayactirka maxkamada Rafcaanka gobolka Maroodi Jeex qalabka la baahiyay sanadkan 2019ka oo dhan 92 qalab iyo raashin kala duwan ah waxa ku tartamay 59 shirkadood waxaana ku guuleystay 29 shirkadood qalabka kala farta beebka wadada Ceeri Gaabo loo soo iibiyay qalabka mashiinada iyo qalabka kale ee loo soo iibiyay madbacada qaranka qalabka shaybaarka xanaanada xoolaha qalabka badqabka baabuurta dadweynaha wasaaradda gaadiidka MOT-ga qandaraaska qalabka qalab biyood oo loo doonayay wasaaradda biyaha qalab qaboojiyasha lagu kaydiyo kaluunka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kaluumeysiga gaadiid ay ka mid ahaayeen doonyo kaluumeysatada loo doonayay iyo cagaf-cagafyo loo doonayay wasaaradda hawlaha guud tartanku waa laba qaybood qaybi waxa weyn waa ceiling price-ka qaybna waa dugmiinta si short list-ka inta gasha ee laga soo baxo marka aadna dugmiintooda la baara example ahaan annagu guddi ahaan markaan ugu dhaxgalay halkaana aad ku aragtaan wixii ka muuqday ilaahu xanaahan nooga tagin aqoonahan ugu cadaayn baanu garay waxaanu markaa leenahay shirkadaha haray ee maanta aan ku soo bixin halkan nasiib wanaagsan baanu rajeynayaa inaad sanad cusub baynoo bilaabmaya shaqooyinkuna way farabadan yihiin aad iyo aad iyo aad waxaan ugu ilaahay uga baryaynaa weliba qolyaha short list-ka soo galay imika in ilaahay ku guuliyo waxa dambe soo socda iyo kuwa kaleba tartanka midda qandaraasada qaranka waxaan ku qornay barteeda Facebook waxaan ku qornay wargeyska dawladda waxaan ku qornay warbaahinta madax bannaan wuxuu maalin walba iyo habeen walba iyo arool walba uu ka baxay raadiyo wargeysa shirkadahaas ku imaanayeen dukumentkan u diyaarinaynay prosesska saxda ah ee wanaagsan bay marinayeen foomka qandaraaska soo buuxsameen qandaraaska maalin baa la naadinayay maalin bay furniinkii soo bilowmayay maalin lagu xirmay maalin lagu dida baa ku dhawaaqaysay shirkadii ku guuleysatay iyadoo lagu wada leeyihiin saasaan ku shaqaynaynay siyaasadda aan fulinaynay waa siyaasadda xukuumadda madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya uu garowdeen ka yahay mudane muuse biixi oo legacy-ga madaxweynuhu ka tagay ka mid tahay in qandaraasyada ummadda loo bandhigo siyaasadda madaxweynaha banaanu ku fulinaynay guddideeda qandaraasyada qaranka iyo anigu agaasimaha guuda waxa ay kuma isku doomni iyo wada shaqayn iyo team work baan ku wada qabannay shaqada annagu isku dhan oo gacmaha haysayna baan dhamaantay shaqada qaranka wada qabannay suu'an bay ilaahay amarkii noogu dhacday sanadka ilaahay uu nagu asturay
oo aan kordhinay tirada shaqaalaha xafiiska guddiga qandaraasiyada qaranka oo markii hore koobnaa annagoo qaadanay 16 shaqaala ah iyadoo aan u marnay nidaamka shaqaalaysiinta dalka. Guddiga maanta hoggaamiyaha ee qandaraasada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay jeexeen jid rajo geliyay kumanaan muwaadiniin ah oo hore uga rajo go'ay raadsiga tartan ay cadaalad ku hantaan, waxaana meesha ka saareen jacaylaysiga cid gaar ah oo salka ku haya ee qaraabakiil iyo shakhsi kasta wax ku raadiya habka baxsan nidaamka uu qeexayo xeerka guddiga qandaraasada qaranku. May jiri jirin guddiga qandaraasada qaranka ee hadda joogta iyo xukuumadda madaxweynuhu garwadeeg ka yahay baa nidaamkan daahfurnaanta qandaraaska iyo in la shaaciyo iyo in la naadiyo iyo in la soo bandhigaba uu la socdo. Kumaanaan imaan xafiiskan horan ugumay dhici jirin in xeer qandaraas lagu tartamo, in la naadiyo, in shacabku si xor iyo xalaal halkaa qof walba wixii garashadiisa ay noqoto ugu soo qorto bogiisa. Waxaa keenay siyaasadda madaxweynaha iyo siyaasadda guddida cusub waana kuwa dhaftan anagu fulin ahaan waan isku dubannahay. Sidaas baanu shaqada u wada qabannaa. Ganacsatada Soomaaliland ee inta badan ka qayb qaata tartamada ay qabteen guddida qandaraasada qaranku ayay iyaguna dhankooda si mug looga markhaati kacay waxqabadka muuqda ee guddida qandaraasada qaranka Soomaaliland. Waxaanuna u aragnaa guddida qandaraasyadu inay si feer ah ay u kala saarayaan dadka, ciddii weydaana Ilaahay baan u qorin, ciddii heshaana Ilaahay baa siisay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. In badan baan tartamayno, marka horena waan ku qancanay, imankana waan ku qanacsanay wixii ka soo baxa. Marka horena waan hambalyeynayna, imankana waan hambalyeynayna, haddaan helay haddaan weynaba insha allahu tacaala. Ka socda shirkadda Al-Khadar Construction oo ku guuleysatay mashruuca dhismaha xarunta tayada ee Berbera. Waxaan halkan uga mahadnaqay guddida qandaraaslayaasha qaranka oo hawl culus u haysa qaranka oo mar walba waxay siisa u naadisaa wixii dhisme loo dhisaayo qaranka. Aad iyo aad baanan ugu mahadsantii baan leen. Waxaan ballan qaadaynaa inaan dhismaha u dhisno sida ugu tayada wanaagsan. Guddida qandaraasyada qaranku u qabteen runtii waxaan qirayaa anigu waa markii afraad inaan kasoo qayb galo. Saddex jeer oo hore ayaana guuleysan, maanta waxaan ku guuleystay xarunta dabdamiska ee gobolka Sool. Tartanka meesha ka dhacay oo ahaa 4 mashruuc oo 3 ka mid ah madaxweynaha qaranka iyo miisaaniyadu ay u garteen in loo geliyo gobolada Barigana, waxaan u arkaa inay tahay horumar weyn. Waxaan ka socdaa shirkadda Maxamuudtaan Jaamac MMJ oo ku guuleystay qalabkii mishiinada loo doonayay madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Aad iyo aad u mahadsanidiin guddiga qandaraasyada qaranku sida fiican ee u guteen waajibaadkooda shaqo. Anaguna sidoo kale waan kasoo bixi doonaa insha allahu tacaala. Shirkadda Modern ee ka qayb gashay tartanka qalabka loo doonayay madbacadda waan ku qanacsanahay natiijada. Ka socda shirkadda dhismaha iyo qandaraasyada ee Baraka Group Construction Company, runtii guddida qandaraasyada qaranka waan u mahad celinaynaa sida wanaagsan ee hufnaanta badan ee shaqo wanaagu ka muuqdo ee ay u shaqeynayaan ee hawshooda u wadaan. Ma aha markii koowaad runtii aan soo tartano, marar fara badan oo hore waan soo tartanay, marar badan oo dambena waan tartamaynaa insha allahu tacaala. Yowmun laka wayowmun calayka weeyaan saaxiibadeedana waan u hambalyeynaynaa. Shirkadeeduna waa Goran Construction Company. Ugu horeyn Ilaahay baan mahadnaq ayaa tabaaraka watacaala maadaama aan tartanka ku guuleysanay. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqaynaa guddidii sida feerka cadaaladda arinta u garsoortay, waan u mahadnaqaynaa. Waxaa hore u dhacday inaan halkan ka tartanay oo nala ka guuleystay, waanan hambalyeynay. Maantana waanu tartanay, waanu helay. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Waxa quraan xusaynaa waxa weeye in dee mas-uuliyad adag ay na fuushay oo ay tahay dhismaha aan ku guuleysanay garoonka degmada Caynaba ee gobolka Saraar. Nin walba bidhkiisii baa la furay, wixii ku qornaaba halkaa gidaarka loogu qoray. Waxaan leeyahay guddiga qandaraasyada ha lagu daydo guddiga, cid kastoo cadaalad iyagaysa guddiga qandaraasyada ha ku daydo. Maxaa tartankaasi dhacayay? Waan la soconay.
مرة كمان أنا هرين مرة كمان أنا جوري سنة دلنا حبلينا يا ويا سيد أسعد أنا جودي قندراسي ده أذ بنو قرحسان وحنكو حبلينا أنا جودي قندراسي ده قاب كايوش قيان أوه نظام قفل با سيدنا أركي نو هو أركو عدالته والله لقيه لون رجلستي ساعة تي وانكو فرحسان الساعة عدالته هي يعني معنيه لو كلا صاري إن ترتن كا إن وحنكو جوري سنني تير كتشام عاد أرجعه هدي لايك ديكو een waxaanu balan qaadaynaa inaannu deerka uga shaqeyno hadii la raaxo si tayo leh qaranka hawshiisana aan xil iska saarno insha Allah ta'ala sida gudoomiyuhu ula tartamay lama magacaygu yahay Cabdullaahi Xasan Haaji Faarax een kana socda shirkada shaac oo ku guuleysatay dhismaha iyo dayactirka maxkamadda oo dweyne een gudida qandaraasiyada qaranka ee arintan shirkadaha aad ugu xaq sooray sababay sababta ay tahay anagu markii labadan ku guuleysano oo waxaan leeyahay markii kubadan ku guuleysano markii labad waan weynay laakiin kama aan samrin waayo waxaan arkaynaa in cadaalad tahay waxa laakiin naga go'an oo insha Allah ta'ala aanu sameyn doonaa si xil kasnimo leh oo cadaalad leh in aanu qabano hawsha aanu ku guuleysanay aad baan ugu faraxsanahay deweyga ay u soo baabuleen qoladan waxa ku isha gudiga qandaraasiyada iyo wasaaradu tan dalkan aad buu heesay aan hanbaliyeynaa shirkada aniga guuleysatay aad iyo aad nabaa maasinta dhamaantiin insha Allah anaguna waxaan rajaynaa kuwa dambe inaan ku guuleysan doono dadana waxaan leenahay kuwa dambe ku guuleysan doona hadii Allah ila insha Allah labaas loodu way socdo qaar uu ba qaadanayay kuwan qaatay Allah u barakeeyaan loo waxaanay qaatay mashariicaha si tirada badan ee dhamaanba sida daaha furan loogu tartamay ee laga hirgeliyay gobolada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa ka marqaati kacay xisbiga mucaaradka wadani oo su'aalo la diiyo sixidba ku hayn jiray wax qabadka xukuumadda Soomaaliland ee hoggaamiyay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi gudiga qandaraasada qaranku si fiican bay intu madaxweynuhu wax magacaabay oo shaqeeyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa iftiimiyay kaalinta gudida qandaraasida qaranku ay ugu jiraan dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan mahadnaqayaa qoladii in boolka cusub ee laba sano dhaw shaqeynayay horta magac wanaagsan baa leedahay bina aadmaran magacu sami tewaba xasanad ifi akhraba dadka shicibka iyo umadu aad iyo aad bay idinku haysaa amaan iyo bogaadin iyo mahad in kastoo aan go'aanka oo hawshii loo diray oo la shukr cala waajib loo karo hawlaha hadii la soo diro laakiin haddana dib aad baan u sii beeti idina waa dadashay laakiin ay hawl ka amaray mar hadii madina ka raali tahay anoo waa idin mahadnaqayna oo hadii hawshii qaranka la idin dhibaasi fiican gooyteen waa idin ka mahadnaqayna waxa ka matay qandaraasadu waa maxkamad waana maxkamadaha ugu adag waayo la xijalay ka talisay gooysa marka hadii aad u kala gar qaadisa laba dhig isku haysta waxa ka dhib badan inaad u garqaadaan laba lixjacal isku haysta marka dadkii lixjacalada isku haystay haday idin mahadnaqeen way ku qanaceen oo shacabku aad maanta idin hayo waxaan ku dhiirinayaa inay halka ajeexdeen inaa ku haysa oo hay'ad kasto dadka wax ka dhixaya haysaaba inay wada marto dadkii baa amsharka ahaa ee dawladda wax ka doonayay dawladdu waa shaqaalaha ugu badan waana qandaraas qaataha ugu badan mar haday dadka raalid ka yihiin waad ku hanbalaynaa taariikhda magacna waa ku leedahay if ya akhna wax laga wax keenaysan day xasanad iyo ajr adan dal yar taado inaad gudoomiyuhu noqoto odayaasha oo xirroobay si aan wanaagsan aw shaqeysa magac iyo maamus bay ku tahay waana wax lahaa lagu madiyaanin yaro shaqadu bilaabay ilaahay saabaarta ugu hanuuniyay odayaasha kula shaqeeyay waa arag ana waana mahadnaqay qadarasay maxaa ka doorinaa inaad cadaalada ku haysa anagu waad la shaqeynaa boqolkeen waxaan ku dadaalaynaa inuu dadku saawa amray waa markii horeysay waan maranayaa ee maal walba aan dhageysto kambaniga laga helay inuu raado waa ku faraxsanahay cadaalada loo qaado dhibaar man walow dawladduna waa inuu saasun markaas dadku qabyaal ka baxaya qaanka baxayna marka la tuso in dawladda institution-ka dawladdu hay'adda dawladdu qandaraas booliis military dhaqtar xaakim wasiir baan madaxweyne inuu dhex yahay in la tuso lagu qarciyo ayaanu baahanay muxuu yahay qorshaha iyo himilada ay doonayaan gudiga qandaraasyada qaranku inay kaga midho dhaliyaan hadafka shaqeeyaha xukuumadda Soomaaliland u cugatay taariikhda waa markii ugu horeysay ee 128 shirkadood si feera oo xalaala ay ku helaan qandaraasyada qaranka reer Soomaaliland mid baan u sheegayaa lacagtii madaxweynuhu handaraabay waa tahay halka ay noo martay ee lagu tartamay ee bulshada reer Soomaaliland dib loogu celiyay hadii ay caafimaad tahay iyo hadii ay waxbarasho tahay iyo hadii ay barasho tahayba
waxaan ugu baaqayaa shirkadahan iska diiwaangelin waxaan leeyahay sanadkii cusbaa uu bilaabmay xafiiska guddida qandaraasyada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iska soo diiwaangeliya. Inta hore ee ka diiwaan gashayna way mahadsan yihiin. Inta cusubna waxaan leeyahay waa shuruudda koowaad si aa u tartataan oo qandaraasyada uga qayb qaadataan waa inaad soo diiwaangelisaan. إن شاء الله تعالى قد ده واحد أقر شيئاً إن قبل هذا دل كوردن لجفورة حفيسية دي قد ده قندراسية ده قرنها إن أنا نقارسينه ندعم هير عالمية قندراسية ده قرنها أو قبل والبابا يسوع إن شركة والبابا يدو قبل كذي شوكته أي هل كحوس أو ترتمي كرتون يدو عند واحد ترانسبورتيشن كبحين إن أيا إن شاء الله تعالى أنا رجينا إن شركة ده غير سومال لأنه وحنا لا نهاي سند عصوب بين وبلاب مية ترتن هوفن وحلالة وده فرم بانو إن شاء الله تعالى يدي ديارين دونا قندراسية دونا سند كان وحن رتين إن أين يكبدن دونا كيو هرين.